بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعن وناسن داود يا لجستي على كل سو دواده برنامج كافن كيسوغانتا برنامج كايا وحا مرتكو حامود عبد الله فارح حامود اوبح او هروغو ميدا كوخدي دبي ستار دلكاسي دبي مركاسي كشقين جرتي مقالدا مقدشو ايام كل كلنا وحنا كعزوناي برنامج كافن كيسوغانتا حامود كسو دو برنامج كافن كيسوغانتا وأنت حمود مركور ورمبا وحد فاهم نجسيسا فنكا يهروكي كلا دونا يات سومرتي يلا وقدم بين كوحدي دبي استار بسم الله الرحمن الرحيم مركور رسا وحان نهاد علينيا تلفزيون كقارن كاس ان تي في كارهان بهذا فنكي سوغانتا انت كذب عليه وحان فنكي سودان توحان كسر بلاوي الكاس سوتا كيمارات كعرطة دواي مركو رسي دو حالانين فنكو غبو حيو ها ران تيسي وفنكو غبو حيو صح مركا وحان كبلاوي الكاس سوتا كيمارات كعرطة الكاس ايا فنكي كبلاوي إلا اي هدنا يد ايا ديكينا هاي الكاس ديكينا هاي فنكي غبو حيو مركا إمارات كفنانين الصومالية ذا كسوغن وهي سكر الدون قادة وحان نوغين إن كوحو ومركاسي نين عبنا يدري قبضن وشيغابو كاري قروب كالين هالكاس جوا مركا نين عكال ما فنانين كلا كسوغن وهالكاس كشقية ما شاء الله فنانين بذن باتشوغا وطلين يغلو بلو هادا كعليا شيغابو كاري وفنانين تي هوري دلك ولا بلادري ها يبغى تشوفان ما شاء الله لما يرى أسوا سوق على لما يرى أسوا تشتوا سوق على عبر عم ولا تشان لابني واحد عنده يستار عن صنيني أو عم مدو كسعتي أركل لما يرى بغى تشوفان هاي بالكون لنا أبوان نذو كلا وحق جو موسيسن كيو ما يين كو مركاسي الله جا قاضي كرتان أو مالها هذه مركاسي أبو بعثان موسيقى سومالي وكلا والله قلت حوي موسي جيمان تروح مغضي دي أعلم أسلوب على هلا يوم حوي وحا أديكو ما أنت دوي تشوغا أو مغضوش لا يعرف صوت الكلام سفعا لكن موسي شنوي تشوغا ما حد تشوغا سي شنوي بقى كوحي وهوري عبدالك كتيري كبيرا ليلة حسن شريف أيا تشوغا أبوانا دو abuana lewawen abuana ti u kan sana Somalia ya chuli sida Allah ma haysta al suule oo abuana dal yar oo hada kaayna oo aad u firfircoon in waa joogan aan ku yelo waxa ku koobi kan waata barnaamijkeena marka waan si wadan doonaa heesta ugu horeysa barnaamijka aan ku furanayno hal ku dhigeeda heesta ugu horeysa barnaamijka ku furanayno heesta magaceedu waxa la yiraahdaa maakhir maakhir واتا ماخر مركا اريادا ماخر اريادا هي لحن كي عطك وغارك انا سنين اوكي موزيكا موزيكا وحاجتهم من اللي يرى وانا مقاد صاحب امي وانا ركا سلامي عبد عبيب احمد اللي يرى عبد ياري عبد ياري كل واحد دولي استار وها موسيشن كل واحد دولي استار حتى سيكسو كان دولي ديغان كا اثوبيا تكتشيكا واتا داود يا لجستيال مركنا كسو دواد هيستا الكل جيدو يا هي ماغر عطكي معنا حامود عبد الله فارح حامود اوبح داوشي لجستي واكسن موسيقى
boqolaal kunoo sano. Boqortooyo aan dumin barta laga hoggaanshaa, barta laga hoggaanshaa. Beled maakhir weya. Adin durduri iyo biladid las horay uraha mana iyo badan iyo hubero dadki biyaha digay robki biyaha digay berri ban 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 berritan tigaya durduri iyo biladidi las horay uraha mana iyo badan iyo hubero robki biyaha digay berri ban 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 berri ban tigaya galol baliga iyo elbuh iyo buraniyo dahar oo barwaaqa elbuh iyo buraniyo dahar oo barwaaqa armalan barisada buhda damal xagadiyo yubbe oo andona dabadir galol baliga iyo elbuh iyo buraniyo dahar oo barwaaqa elbuh iyo buraniyo dahar oo barwaaqa armalan barisada buhda damal xagadiyo yubban booqan doona riya aan isbaanti beeraha galgalaayo bilcdeeda laag markad bambalaysimi hadaftimo ma baal marine radban cir ku dhamaya briya aan isbaanti beeraha galgalaayo bilcdeeda laag markad bambalaysimi hadaftimo ma baal marine radban cir ku dhamaya ceelaayo buuxdo baddu ay camirantan barkaa ka gelayaayo banki dooxa dheeriyo oo xaaro sooniyo bilanaya xadeedban baragaha qultegaya ceelaayo buuxdo baddu ay camirantan ka gelayaayo banki dooxa dheeriyo oo xaaro sooniyo bilanaya xadeedban baragaha qultegaya batarkii cayartana baradii jacaylkiyo badan baan dhex tegayaayo ku
ومايال بربارا اسباري دين دونا بتركيو عيرتنا بردي جعائل كيو وادم باندحتي قيايو ومايال بربارا اسباري دين دونا وبي بيلت كانت المامايا وبي وابرتان كسو كريو وبي ليقو سو برباري علو بيلا يدا حرير مري وبي بقرتو يسو چرتيو وبي بورچي جيدو عدق يحي وبي ماخر بي اوعان تهي علو بلا يدا حرير مري قدان قروح بلها بوري قهوي ربي جاي يقود ديقي باري نيمو وبي ماخر بي اوقار تهي علو بلا يدا حرير مري انت النصر هو يوين بلمي برشا داو قوك هلم باق نبدي هو بي ماخر بي اوقار تهي علو بلا يدا حرير مري واتا اداو ديال لغستيال هستاسي معاليد اي ماغر ان انتاسي وقدمنا اي حمود ارتو وحاد فافاينك زيسا وحا هستك لحمو غتي deegaano markaas albaabeyso oo maqriyo kala elbuur iyo marka heesta marka isku soo aruriso maxay ka hadlaysaa en oo ma tahay heestu waxa weeye en waxay tilmaamaysa oo waa hees wadaniya oo wadaniyada tilmaamaysa heestu gabigeeduba waxa ay tilmaamaysa gobolka sanaag sanaag gobolka sanaag oo aanani ku soo barbaray kana soo jeedo marka en gobolka sanaag baan min bilow ilaa dhamaad deegaanadeeda kala duwan dadama oo aan min fanaana ahay oo deegaankaasna ku barbaartay haa markay istaasan u sameeyay aan waxayna wada tilmaamaysaa gobolka sanaag dhamaad inkastoo aan jiraan magaalooyin de gobolku waa ballaaran yahay waa ballaaran yahay magaalooyin aan ka tagay oo in badan dad badan iiga yimaadeen dhibaatooyin oo la yiri waa oo maxaa deegaankaas ugu tagto uga tagtay laakiin kuwa kala sameeyay oo deegaankaas insha Allah isla wareysiyada dambe ayay qaban doonaa waata xamuud ubaxo tan kale dalka isu taga imaaraadka carabta dubay star koox laayd kaga dhisneyd ma barnaamijyada dhigi jirteen ma bandhig faneedya aroosyada maad ka qayb gali jirteen xafladaha waaweyn oo madaxda imaanay soomaalida bal faahfaahin naga sii warto maxaa idinku dhaliyay inaa markaas abaabushaan oo howlahaad ka qaban jirteen horta waxa weeye defanku sideedaba hadii aanu koox ku tiirsanayn fanku waa koox sax hadii aanu koox ku tiirsanayn fanku kaliya de qori kaliya ma bilmo si fiican marka waxaan ugu dhaliyay maadaama oo aanu nahay dhalinyaradii fanka u soo kacay ee meesha jooga inaanu koox abaabulno koox ayaanu sameynay kooxda waxa asaasaheeda ahaa oo aan halka ka salaamayaa nin abwaan oo la yidhaahdo abwaan qamaan cabdiwaaxid saaxiibkeena waxa naga mid ahaa isna oo nagula jiray axmed cabdi kareen axmed biif ninka musicianka ii tumaya cabdi abiib cabdi yare way badnaayeen waxa weeye waxaanu mar walba u heelanayna u heegan ugu jirnay de qaranka iyagii aanu ka maqanahay oo warba kaga joogno bandhig faneedyada aan xoogga saari jirnay waxaa ka mid ah markii dalku isbeddel galay oo kale doorasho la sameynayo oo kale madaxweynihii la doortay hees baan u soo saaraynay heese badan baan jira oo aanu qaadnay oo hadda ku jira baraha internetka maalinkii la doortay madaxweynihii hadda inaga horeeya xasan sheekh hees baan u sameynay kala guurkii markii baarlamaanka iyo aynu ka baxnay meel gaarkii waxa weeye hees baan u sameynay la yidhaahdo bil bay dhalatay oo fanaaniin badan ku wada qaadaynay
waxaan ku qaadaynay aniga iyo nimcadareen iyo nin alteeso la yidhaahdo isna fanaana gabadh xidig ah oo iyana kooxda nagala tirsanayd oo muna sharaf la yidhaahdo waxaa heestaas sameeyey qamaan cabdiwaaxid erayada laxankana anaa sameeyey muusikana ninkaasaa tumay waxaanu kaloo qabanay soomaaliya qabiil qiil uma haye hees la yidhaahdo oo iyana kowda looliyo runtii heestaasi ayba tahay heesta kooxda dubay heesta u hirgashay oo runtii hees qaaliya ah aan kowda looliyo ugu talagalay heestaasna iyana qamaan cabdiwaaxid baa sameeyey laxanka waxaa sameeyey cabdiabiib fanaaniin badan oo axmed cabdikariin ka mid yahay baa ku luuqaynaya axmed biif marka aad baan ugu heelannahay fanaaniinta marka ay madaxda noo timaado dee annagun baa garab taagan marka dadkiina soomaalida ee dubay joogana si aad fanka ugu xaqabtirtaan dalkiinana waxyaabaha isbeddelka dhacay si aad hees ugu samaysaan marka kooxdaas yaa guddoomiye ahaa dubay star kooxda dubay star waxaa guddoomiye u ahaa markii hore nin la yidhaahdo cabdinuur maxamed cali oo nin dhallinyaro oo fanaana waxaa guddoomiye ku-xigeenka ahaa qamaan cabdiwaaxid ninka abwaanka ah marka koox dhisan bay ahayd markii dambe waxaa xoogaa nagaga yimi dhallinyaradii oo dee waddankii markii uu iska soo baxday oo waddankii markuu hagaagay qayb soo baxday marka hadda waxaanuba ku harnay aniga iyo axmed biif iyo qamaan cabdiwaaxid keliya group yar waa tahay marka dubay markaan fiirno ilaa meeqa koox oo soomaali camala ka dhisan marka kooxdiina dubay star kow iyo kooxo kale ma jiraan oo ka dhisan wallaahi way jiri jireen kooxo badan oo ka dhisan waxaa jiri jiray koox la yidhaahdo shamsil amal waxaa jiri jirtay koox la yidhaahdo jeegaan kooxo badan baa jiri jiray oo laga dhisay oo fanaaniintii waaweynaa xitaa ay ku jireen ay hadda maxaa shaqeeya oo kuli meesha ku dambeeya hadda markii waddankii hagaagay dadkii qaybina waa in soo socota sax qaybina waa in naga timiba oo hore u joogtaba waa tahay waraysigeenna marka waan sii wadan doonaa bal heesta labaad ee daawadayaashii dhegeystayaasha aad usoo qabanayso heesta labaad waxaa la yidhahdaa waa hees cusub haddaan iyada qabtay magaceeda waxaa la yidhahdaa qurayshtii haweenkuba qurayshtii haweenkuba muqdisho ku nooshahay qurayshtii haweenkuba muqdisho ku nooshahay waan ka sheekaysan doonaa erayada heestaasi erayada waxaa sameeyey nin la yidhaahdo abwaan mahad cali jaarig oo ku nool dalka UK mahad cali saaxiib unahay oo fankayga aad iyo aad meel weyn ka soo qaatay heesaha marka hadda naxyada iyo codka waa adiga muusigana muusiga waxaa ii tumay nin la yidhaahdo maxamed sheego bishaara oo jooga UK maxamed sheego waa tahay daawadayaal dhegeystayaal markana kusoo dhawaada heesta cusub ee fanaanka xaamuud cabdulaahi faarax xaamuud ubax daawashii dhegeysi wanaagsan
baxsado dararte habenki masaxdo hamigana darata adon bay horchoge sidan uga hagaaga ama uba hilmama oh hilmama qurashti haween kuwa muqdishay kunoshi qurashti haween kuwa amar bay kunoshi gawaaniyo talabada habsamidale iyo wali ba hadalka hubsimo uleeda hawligu abuure inayahay hubqaadkiyo hanaka gawaaniyo talabada habsamidale iyo wali ba hadalka hubsima uleeda hawligu abuure soor uma hawado hablihi ka go'ayo hamigana darada adun bay horchoge soor uma hawado hablihi ka go'ayo hamigana darada adun bay horchoge sidan uga hagaaga ama uba hilmama oh hilmama qurashti haween kuwa muqdishay kunoshi qurashti haween kuwa xamar bay kunoshi qurashti haween kuwa xamar bay muqdishay kunoshi waatay daawadayaal heestaasi aan intaasi ku dhaafno ee runtii heestan waa hees markaasi caasimadda dalka Soomaaliya Muqdisho ka hadlayso mid kale waxaad leedahay quraashti haweenka Muqdisho xamar bay ku nooshahay marka heestan abwaanka qof gaar u sameeyay jirto mise waa aray inuu sameeyay markaasi in lagu luuqay kaliya ugu talagalay ma ka wada hadashay wallahi abwaanka maan weydiinin balse aniga ka dalbaday codsi ahaan waxaan uga dalbaday waxaan rabaa inaan lehees magaaladeedii Muqdisho caasimadii dalka hooyo magacaydu ku jiro marka heestaas uu isoo maadaama aad Muqdisho u socdo waxaa kaloo jirta hees kale oo aan dhigana way ii suurta geli weyday inaan maanta halka ka soo daayo laakiin insha allah dib baan u soo deerin aan ugu talagalay isbeddelka cusub oo uu sameeyey erayada uu sameeyey nin abwaana oo ku nool waddanka Imaaraadka oo aanu aad saaxiib u nahay oo la yidhaahdo abwaan maxamuud suldaan jeene cadde maxay ka hadlay markaas taasi waa hees waddaniyad ah runtii maalinkii la doortay madaxweynaha dalka farmaajo ayuu habeenkii sameeyey runtii waanu wada qeyroonay oo dadka dibadda jooga aad bay u qeyroonay si fiican marka hees yacniga runtii taabanaysay ahayd waxaa ka mid ahaa erayadeedii
سيدي بشي لغات سند كان خير كسيدي بلشدو ولا سعب تنتهي سنتو ميل إنه قديعه فرماشنا دورنا دعية سومالية ساتر إنه لقرب قالوا دنت ذلك ذاتك يدين تسيدو عوان كسيه وهذا عجيب أرنتي ومرحلة ده ذلك ومرحلة كالدس لكن لما لا إبراهيم شد إنك لا يهدو الله أود للرال النقضه هذه أتكون سكان تاعي مقالة مقدسة إن شاء الله دي بقى يعني وقمن دونا واتاي مركا هذه أنا كسو قد من دبي يعني مرينة مركا كوحي دل كاسي كجري أرت أديك فنك مسكة بيرتاي مس محل قايرد وحاجرتاي نين فنان ومركا سياسة كيلي جرتو لجيسن جرتاي وأدو بدنت وسأوقع هذه سلالة سعة مركا دمبو هذا ميلاك مس وأنا مركز لك أن هذا المركز هو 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 أن اسنا ام ليره صاحب النايو ليرادو ورينا وليرادو بلغاس بلغاس ها ايان اسكميلك ودا بربارني صح marka waxaan garanayaa ad waxaan u jecelaa inaan laxan ka sameeyo waligaa ha markaasan isaguna ad wuxuu jecelaa ninkaasi areeda inuu noqdo nin wariye ah xilligaas anagu dhalinyaro ah maybe 16 years meel aan jirin 16 ayaa waxaan garanayaa maalin maalmaha kamida intaan isuuni mi wuxuu yiri waan ku wareysanayaa haye kadib wuxuu yiri hees baan sameeyay anigu laxan ka saar si fiican marka fan dhinac si laxan loo saaro iyo si iyo ma aqoon asagana sidoo kale isaguna sidoo kale heestii waanu sameeynay heestii haddeer waxaan ka dhigtay yaani ma fahmin wali keeda ku taa waa heest wax ka qaldan ma jiraan waa hees xusuus ah haa wuxuu u sameeyay erayadu waxay ahaayeen wuxuu yiri uma fiirsan calankeenno sida aad ka weeyo cajab uu igeliyay markaasuu jacayl xidhiyo adna caawo inay yahay caashaday uu abuurtay ama wada ciyaarnay miscaru sanayna xilligaas laxankiisa 16 baanu jirnay markaasaan anay iri laxa gadaasada yaryar baanu tumanaynaa markaasaan anna halkay uma fiirsan calankeenno sida aad ka weeyo cajab uu igeliyay أدنى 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 عاوين يا هاي عشقي جوا بورتاي أو ذعيرني هم يسعلو سنين وصدق هذا كلمة ضد بأن يسكتوا والله يتوان سنكور لح يتوان تران وعين ده ده ها مركا فنكو وح وح هب جيو هب وكاس الفنانين تي ده قرن كنا وحن آد إي آد أنا مش إعلان شري وأنا نقول بيجي سن شري nin la yiraahdo harago harago onkod ka tirsanaa aad baan heesiisa iyo codkiisa u jeclaa waana jeclaa inaan ku daydo ninkaa ma xasuustaa heesi markaas aad ka dhageysan jirtay aad ku jeclayd mid ka mid ah haye maxaa ka mid ah heestan ba ka mid ah nooyd heestan ay kinsi wada qaadaan kinsi xajaan allah naxariis ninki baa in jireeba كمان لوغ وباتا أدبا نتعلا مركا صفي عم حليلا سنجي سنجي حليلا سنجي سنجي واتا مركا هذا قبل دي برنامج كان مرينا دلن يردي فنانين تقول أها دبي كنولا كوي كالو دبي جوغو أيغانا كوحاها كالكتر سنة كوي مقدش جوغو أبوان ندا أدو سو قابنا يهال كان كالسلام الهد يا فنكاقي قعان كاسيو مهد علت een horto aad bay u tir badan yihiin daadan ilaahay Allah soo koobay een funkayga horta aad wax gacan iga siiyay ninka la yiraado Mahad Cali Jaarig abwaanka heesta dirhan een qaaday nila Mahad ba aad gacan iga siiyay een waxa kale oo yana gacan qabtay oo funkayga soo kiciyay muusishanada iyo tumay heesaha een dhamaan Dubai fanaaniinta joogay mid iyo laba iyo kow oranayna aad iyo aad baan u salaamayaa waxaan si gaar ah u salaamayaa saaxiibkay marna abwaankayga ah qamaan Cabdi Waaxid
iyo abwaan ka daday yara usub heesta hadii la sheegay soo saaray heesta farmaajo Muhammad Sudan Chen Cade sax qaybtaas fanaaniinta Muqdisho oo dhana wa salaamaysan wa salaamayaan anoon gargaar u salaamay marka aan fanaaniinta inta kaga baxo waxaan rabaa inaan halka ka salaamo hooyaday oo adduunka ugu jecelahay hooyaday qaaliya Sirad Ibrahim Guuleed aabahay baan isna salaamayaa dhammaan walaalaha iyo faamilkayga waxaan marnaba ilaawi karin oo aan salaamayaa dadkii igu soo dhaweeyay Muqdisho sida gaarka ay igu soo dhaweeyay gaar ahaan Namse Maxamed Xasan Qaraab iyadu si gaar ah ii soo dhaweysay iyo saaxiibadeeda qaaliga Afarduus waxaan kaloo salaamayaa iyana abaryartay oo iyana Mareykan joogta oo la yiraahdo Xaliima Xasan waatay dhammaan ummadda dadka way badan yihiin lagama wada gaarsiin karo waatay marka guntii gabagabadii heesta ugu dambeysa halku dhigeeda heesta ugu dambeysa waxa la yiraahdaa magaceeda iyana waa hees deegaanka sheekeynaysa jacaylna ah magaca aan ugu magac darnay waxa la yiraahdaa Xingalol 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 haa Xingalol okay marka erayada yaa leh erayada waxa leh abwaan mahad Cali Jaarig isla ninkii heestii hore lahaa mahad haye markana xayadii codku waa adiga xayadii codkuna waa aniga muusiga muusiga waxay ii tumay in la yiraahdo Mawlid Xasan Faarax oo jooga dowlad deegaanka dalka Itoobiya jigjiga waa tahay daawadayaal dhegeystayaal guud ahaan waxaan intaasi ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka Fanka iyo Suugaanta barnaamijku waxaa martiin ugu ahaa Xamuud Cabdullaahi Faarax Xamuud Ubax oo markaasi dalka isu taga Imaaraadka fanaaniintii ku nool ahaa Muqdisho soo gaaray dhinaca barnaamijka Cameroonka waxaa gacan iga siiyay Maama Maryan Cali Ayad Cismaan Abkey iyo waliba Nastaxyare dhinaca isku dubaridka barnaamij waa Cabdinaasir Daahir Sabriye waa Maxamed Nuur Maxamed Shariifka oo idinkaga tagaya heesta Xilgalool iyo waliba codkii macaanaa Xamuud Cabdullaahi Faarax Xamuud Ubax dib intaanu kulmi doono sida ay nabadgelyo حبيبي كو حق دورا
sida loogu xiise loogu wada xubeeraan jacaylka oo xasuusta jacaylka oo xasuusta adna ku xushmeeya xabiibi ku xurmeeya walle ku xushmeeya xabiibi ku xaq dhowraa معاني كو حق دوران